iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka isla markaana isaga kala goosha wadamada Soomaaliland iyo Djibouti ayaa sida afiinta uga qeyliyay wada xumada ka jirta deegaanada xeebta kadib roobabkii lixaad kala ee ka daay deegaanadaasi oo waxyeelo baan soo gaarsiiyay wadadii isu xiraysay magaalooyinka Saylac iyo Hargeysa Saylac iyo Bowrama gaar ahaan wadada u dhaxaysa magaalada Garbadadar iyo waliba magaalada Cali Xayd halkaasi oo dooxa weyn ee Mirid oo si aada u waxyeeleeyay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee Tawakkal mudane Maxamed Axmed Yuusuf oo arrintaasi ka hadlaya ayaa baaq u diray xukuumadda shirkadaha iyo waliba hay'adaha in ay wax ka qabtaan wadadaasi si loo gaarsiiyo gurmadka dadkii loogu talagalay halkan nimanka joogna waa dooxii qabri bahar ee isku xidheeyay Djibouti iyo Soomaaliland waad aragtaana wax wada oo haba yaraatay jirtaa ma jirto sideed maalmood imika waxaan joognay buuraha Cali Xayd annagoo afartan inoo kuuliyo wadanay sidaasuman majarfada iyo ugu wadnay sarabada oonu ka guranay wadadana waxaa yaacaya hay'adihii samalfalka ay samalfalka hadda yaacayaan haddii aanay wada jirin waxaa idoo soconaya waxaba yaraatay soconaya ma jirto waxaba yaraatay nale waxbaan idin kala qabanaynaana haba yaraatay ma jirto annagu ma majarfadaha ku wadna marka dowladda waxaan ku codsanaynaa haddii aanay wadaba jirin inaanay hay'adii waxba toona aanay socon gurmadna aan la samayn karin inta ay Soomaaliland jirtayna annagu haddaan naysta iskaashatada Tawakkal annagu ma wadadaa ku wadnay $15 iyo $20 cid la yaala cid naga caawisay ma jirto hadday hay'ad tahay hadday baayacmishtar tahay baabuurtu shirkade ayay alaaba u jirsadaan Djibouti ka soo baxaya meel la yaala meel alaabti lala maraana haba yaraatay ma jiro keebalka xadhigiisu meel walba uu mara Maxamed oo Saciid $1 wadada anagu mu darsan iminka baabuurkii hore baayacmishtarka nimankan baayacmishtarka la yiraah ayaa markaan la hadalno wax nala qaban jiray baayacmishtarkiina iminka waaba la waayay barigii jaadka la mamnuucay baha la odhan jiray baybay baa jiray oo laga baqan jiray iminka bahal baybay la yiraaba annaga iyo baacmishtarkii noo dhexeeya oo mukhalis la yiraah nin baacmishtarood haba yaraatay sarkaysaanba ma jiray baybaygaas uma taagan madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu baybaygaana naga qabto waxaan u dhexeeya kastanka iyo nimankii xoolaha lahaa wadadana ummadda oo dhan baa le cidda la yaala cidda khusaysana inuu wax ka qabato weeyaan laakiin cid haba yaraatay shilin ku darsanaysa ma jirto annagana way naga awood badatay hadaan iskaashatanay iminka gaadiidkii gurmadka siday waxay taagayeen Garbadadar wadala'aana awgeed oo annaga aan taagana dowr xusidu yahay aad arkaysaan amaalla waxba kama qaban karo cagafna ma hayno iska rogana ma hayno marka dowladda waxaan ku codsanaynaa waxa weeyaa shirkadaha waaweyn ee Djibouti wax kala soo dega ee ina Saciidle ee Talisoonle ee Dahabshiille ee Sanbaawarle wax oo dhan iba halkaasi kala soo degaan haddii wadan la waayo halkay marinayaan lacagna ay u diideen inay wadadii geliyaan war wadadan dadka oo dhan bay ka dhexaysaa dowlad iyo shicibba waa in loo soo jeestaa dowladduna waa inay u soo jeestataade annaguna waanu daallo madax geel baanu jeebada ku qaadanay Maxamed Cabdi Waale Daahir Home Cable TV Saylac.